بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مدحوينا جمهورية سومالان حوين وينها يو أرور كالنقاد مدحضة كلاهي هالكم فرداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هذا البطن أرور مايو رنتي حوينكو وحيو حيستان إنا حنوكا يو كيلغو دريميان حنوكا dhibaatooyin ka lagu sameeyo haweenka hablaha iyo caruurta intaba waalid baynu wada nahay hooyo iyo aabe iyo walaal iyo inantaadii intuba waa caruurteeni waxaynu ka hadlaynaa iyo dhaqankeenii waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno madaxweyne qarankuna wuu fadhiyaa hadalka isagaa inta badan odhan doona wasalaamu calaykum waraxmatullah aqoon maal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir